kulanti wanaagsan meel walba joogtaan halkani waa dunida 24 ee ku soo dhawaada barnaamij kooban oo la xiriira xaaladaha wadanka Ethiopia barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa ama aan ku lafaguri doonaa arimo ku saabsan ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali oo qorshe cusub u dagay dhinacyada dagaalka kala soo horjeeda dawladdiisa hadii ay noqon lahayd kuwa maleeshiyaadka ee u abaabulan hanaanka qabiil ama ururada kale ee sheegta in ay yihiin kuwa xurriyada deegaanadooda u dagaalamaya ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali sanadihii la soo dhaafay culayska ugu badan ee haystay waxa uu ahaa dagaal kala duwan oo wadankiisa ka dhacayay kuwaasi oo aan maara loo helin marka laga reebo TPLF oo dhig badan iyo barakac iyo burbur hantiyadeed oo aad u badan kadib laba sano heshiis lala gaaray inkasta oo wali ay jiraan dad heshiiskaasi shaki gelinaya iyo sida uu si toos ah ugu dhaqan geli karo laakiin hadda aad moodo inuu joogo meel aan laga soo laaban karin kadib markii maxaabiistii la fasaxay madaxweyne loo magacaabay ku meel gaara sidoo kale tan ay hubki wareejiyeen dawladda federaalkina inta badan amnigii dawlad deegaanka tigreega ay si toos ah ula wareegtay ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay inuu isku dayo in dhammaan xal loo helo dhiigga shacabka wadanka Ethiopia oo uu sheegay inuu si bilaash ah oo macno darro ah ku daadanayo waxa uuna sheegay inuusan isagu marnaba raalli ka noqonaynin dhiiggaas shacabweynaha wadanka Ethiopia oo daata sidaasi darteed ayaa kulankii 12-aad ee baarlamaanka wadanka Ethiopia oo dhawaan dhacay ra'iisul wasaaruhuna uu goobjoog ka ahaa su'aalo kala duwan ah ay baarlamaanka iyo xubnihii kala duwanaa weydiiyeen waxa uu ra'iisul wasaaruhu sheegay in ay dhammaan dhinacyada kala duwan ee ka soo horjeeda dawladda federaalka haddii ay yihiin Bishaangul Gumuz kuwa ka dagaalama haddii ay yihiin dawlad deegaanka Oromada haddii ay yihiin dawlad deegaanka Amhaarada iyo dawlad deegaanada kale ee wadanka Ethiopia ba inay isku dayo ballaaran sameeyeen aysan marna raali iyagu ka ahayn inuu dagaalkani soo socdo wax kasta oo dagaalkaas isaga lagu dhameyn karana uu ra'iisul wasaaruhu sameyn doono isaga oo cadeeyay inay dadaal kala duwan wadaan ayna sii wadi doonaan dadaaladaasi waxaa ka mid ahaa dhinacyada uu soo hadal qaaday cabsida ugu badan hadda ku haya gudaha wadanka Ethiopia jabhada Ola Oromo Liberation Front oo sheegay inay u dagaalamaan xuquuqda shacabka Oromada oo ay aaminsan yihiin in la dulmay laakiin jabhadaasi oo ra'iisul wasaaruhu sheegay in marar kala duwan ay la hadleen maadaama oo aysan hoggaan mideysan lahayn ay ku guuldareysteen in ay wax is afgarada ka gaaraan cid toos ah oo loogala hadlana aysan lahayn arrimahooda waxa uu ra'iisul wasaaruhu hadda cadeeyay in ay ku dadaalayeen laakiin jabhada oo isla markiiba war qoraal soo saartay ayaa waxay sheegtay in aysan jirin haba yaraatee wax isku dayo wada hadal oo dhex maray dawladda federaalka iyo iyaga waxa kale oo ay sheegeen in dawladda federaalku marnaba aysan soo wicin si ay uga wada hadlaan arrimaha kala duwan ee ku saabsan nabadda iyo sidii xasilooni loogu soo dabaal lahaa dawlad deegaanka Tigreega dadka qaar oo arrimaha siyaasadda indheeya habu badnaadaan dhaqliyahan buuraleyda oo deegaanka Oromada si aad uga soo horjeeda waxay aaminsan yihiin in maamulka deegaanka Oromada dawladda federaalka iyo jabhadan Ola is og yihiin ayna doonayaan inay u been guuraan shacabka wadanka Ethiopia laakiin Shamale Sabdisa madaxweynaha dawladda deegaanka Oromada ayaa dhawaan sheegay in uu ugu baaqayo kooxda Ola in ay wada hadal toos la yeeshaan waxa uuna sheegay inay diyaar u yihiin in ay miiska wada hadalka wada fariistaan ra'iisul wasaaraha ayaa isaguna dhankiisa hadalkaasi maalintii daraad ahayd sheegay sidoo kale to jawaabtooduna iyaga sidaasi ayay noqotay hadaba ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali iyo xukuumadiisu waxay soo saareen qorshahan oo halis ku ah jiritaanka jabhadahaasi ayna qasab ku noqon doonto jabhadahaasi in ay isdhiibaan oo ay ka noqdaan arrinta la xiriirta dagaaladaasi amaba la doonayo in lagu soo dumo qaar ka mid ah kuwa dagaalama waxaa jira in uu ay sheegeen madaxda ama hay'adda dib u dejinta ayna qorsheynayaan in ka badan 250,000 oo ah dadkaasi hubaysan ee meelaha kala duwan ka dagaalama ama ha noqdaan kuwa dibad jooga ama ha noqdaan kuwa gudaha wadanka Ethiopia ka dagaalame in loo sameeyo dib u dejin dib u dejintaasna ay noloshooda kabi doonto sarana loogu soo qaadi doono noloshooda
dableedan oo laga soo xulayo deegaanka dhowr halka dadkan la doonayo in dib u dejinta loo sameeyo kali ama ah deegaanka oromada ama kan amxarada ama kan bishaan gulgumus ama deegaanada kale ee shacuubta koonfureed oo iyadana ay ka jiraan arrimahan ee waxa jira deegaanka kala duwan in laga soo xuli doono la doonayna in hubka ay iska dhigan oo dib loogu abuuro nolol ay ku noolaadaan dhaqaale la siiyo dukaamo iyo ganacsiyo loo furo noloshoodana la soo dajiyo kuwa madaxdaana laga yaababa in dib u dejin dibada la siiyo dib u dejinta loo sameeyo kooxahan kala duwan ee hubaysan waxaa la qorsheeyay in ay ku baxdo sida aan xogo kala duwan ku helay lacag lagu sheegay tiradeeda 29.7 bilyan oo lacagta waddanka Ethiopia ah waxaana la sheegay lacagtaasi inay noqonayso mid ka baxda akoonnada dawladda sidoo kale to lala kaashan doono deeqbixiyasha hay'adaha caalamiga ah ganacsatada Ethiopia iyo cid kasta oo ay suurtagal u tahay in ay kala qayb qaataan dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia arrimahaas iyaga dableyda dib u dejinta loo sameeyo waxa ay ka kooban yihiin deegaanada kala duwan si gaar ah deegaanka Tigrayga deegaanka Amxarada Oromada iyo Canfarta kali marka waxa lagu dari doonaa dadkan ciidamadii caawiyay dawladda federaalka waddanka Ethiopia oo deegaanka Amxarada iyo kan Canfarta kamid aha sidoo kale to jabhada faana oo dhibaatooyin kala duwan ay dawladda federaalku aaminsan tahay inay deegaanka iyo dalkaba ku hayso iyo jabhadaha kala duwan ee Oromia ka dagaalama kuwii Tigrayga la dagaalamay ee dhinaca Tigrayga taageeraya ama ciidamada ay Tigrayga adeegsanayeen hadii arinta la sameeyo dad badan baa waxay u arkaan inay wax badan ka bedeli karto xaaladda guud ee waddanka Ethiopia ayna muhiim u tahay dhinacyada kala duwan oo dhalinyaraduna ay nolol cusub oo horey aysan u haysanin helayaan dawladda federaalkaana culays uu ka dagayo ay noqon doonto wadiiqo ay u marto in ay hubka dhigis ku sameeyso maleeshiyaad fara badan inta badan maleeshiyaadkani waa kuwa dagaal ku jira mushaarad aan helin caqabado kala duwan ay haystaan hadii ay nolol heli lahaayeen dib u dejin loo sameyn lahaa dawladuna ay ka qaado cunqabateynta iyo in ay yihiin kuwa aan dambi lahayn lacagna loogu daro cid walba is dhiibi doonta hadaba waa arin lagu faquuqayo amaba lagu jabinayo madaxda jabhadahan dawladda ka soo horjeeda ciday dooniba ka soo jeedaan deegaankay dooniba ka soo jeedaan meeshii dooniba ka imaadaan dawladduna qorshahan waxa loo arkaa inuu yahay mid muhiim ah qaar kamida dadka arrimaha militaryga ama amniga aqoonta u leh gudaha waddanka Ethiopia ayaa waxa ay leeyihiin waa qorshe aad u fiican arintani iyadoo oo qaarna ay ka digayaan oo ilaa in dawladdu arintan hoos ha u fiiriso inta badan marka ay dagaaladu istaagaan jabhadaha iyo waliba ururada dagaalama waxa loo qabtaa miisaaniyad ay shaqo kale to ku sameystaan oo ay kaga baxaan nolosha ay ku jireen lagu hilmaansiyo wixii jiray caqabadihi ay la soo kulmeen lagu ilowsiyo sidoo kale to waxa loo sameeyaa soo dhaweyn waddanka Ethiopiaana ra'iisul wasaaruhu waxaad moodaa in uu qaatay aragtida noocaasi ah uuna doonayo inuu wax kaga qabto xaaladda waddanka wamaasantii